بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كل واحد وجرى حلقي الله الدور الشد واستقبل من الهدوان إنك استوب دوك وبن نوقع سنت هاي هذا نوع حب بلعب مي وحسب كل مية بلعب الله غير الشرعية ما أنت واحد وحكور الدونا الله عن شرعي وافق سنين يقضى بكله ويقولنا مهمة ويقدر الدونه وجهرين وحنا لسعنا إن كل مية كبلعب قبل هذا قلبتك أما قبل كأوضل يجبيلي ولولا عن شرعي وافق سنين oo baalmarsan nidaamkii qarankan u degsanaa iyo nidaamkii doorashooyinka u degsanaa labadaba aan ololaha ugu horeen markii hore xisbi ahaan waan cambaarinayna waxaan u leenahay idinka oo ah xisbi haakinkii anana aanu xisbi mucaarida waxa idinku tahay ceeb inaannu idinka barino saaxadda ku soo noqda siyaasadda oo gafka sharciye sameynaysan joojiya waa qodobtaas waxa ka warhaysan in xitaa loo fasaxay fagaarayaashii kheyriyooyinka ee magaalooyinka gabiile awdal wajaale allay baday iyo kuwo kale fara badanba halka xisbiga wadani xafiisadiisa hortiisa loogu diido iyadoo barasaabada iyo bileeska loo adeegsanayo inay kala hadlaan shacabka taageerayaashiisa ah xafiisada hortooda inay kala hadlaan waa arrin fool xumo ah oo aan loo dulqaadan karin keeni kartaa in xaaladdu si kale isu rogto haddii laga digtoonaa waayo waxaa ka warhaysan in barasaabadii dalkani lahaa ay ka mid ahaayeen wafdiga uu hogaaminayay musharaxa kulmiye muuse tusaale arday soo qaato barasaabka saraar ayaa ordayay gabiil iyo boorame maxaa ka yaalay kaga xidhan gabiil iyo boorame inuu xisbi xaakinka uga ololeeyo ama uga daba ordo isagoo soo dayacay shaqooyinkiisii iyo howlihii qarankan uu idmaday waxaa sidoo kale ka mid ahaa oo wafdigaasi ka dhex muuqday ama horboodayayba maayarada gabiilay iyo ahlaysa iyadoo toodii dayacan tahay isla markaana kharashaadkii dowladaha hoose ay qaban jireen ama cashuurihii ku bixinaya ama kaga bixinaya kulmiye ee kharashaadka ololaha kheyru sharciga ah ee uu ku jiro waa arrin fool xumo ah oo aan loo dulqaadan karin aadna aan u cambaaraynayno waxaa kaloo ka dhex muuqday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka leeyahay waxaa kaloo ka dhex muuqday ugu yaraan 27 agaasimo waaxeed oo ka tirsan wasaaradahan qaranka ka shaqeeya dhammaantood waxay soo dayaceen shaqooyinkii qarankan ay u idmanaayeen inay u qabtaan waxay soo dayaceen oo ay ka yimaadeen howlihii waajibka ku ahaa ee saarnaa iyo adeegyadii ay bulshada u fidinayeen waxaa sidoo kale ka dhex muuqday intaas oo wasiir waa xafiisadooda hawlaya ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle waa ceeb iyo fool xumo xukuumaddan iyo xisbigan isguwan soo food saartay bulshada reer Soomaaliyana ay wada aragto waxa kale oo taa ka sii daran gaadiidkii jiitiga ahaa oo lagu xaragoonayo oo aan lala xishoonayn lala baqanayn cid baa ku arkaysa aan laislahayn saxaafada aan lagala gabanayn oo si badheedha ololaha xisbiga kulmiye ee aan sharciga waafaqsanayn weliba uga dhex muuqda waxaa intaa dheer weliba oo ka sii daran gasnadihii kastamada gabiile iyo seyla waxaa laga soo xantoobiyey lacago ciidda ka badan oo aan sharciga waafaqsanayn oo si bareed qasnada loogala baxay toos amar loo siiyey ka soo baxay maamulka wasaaradda in lagu wareejiyo lacagta kulmiye oo ay ku ololeeyaan gobollada galbeedka Soomaaliland ee marayaan gabiile iyo boorame waxaasoo dhan oo aanu hayno ummaduna aragto waan ku xishoonaynay inuu nahay waas basriya war dadadu xalayso si tuugaa bal wax waxdo isqariyo gaariga jiitiga iska qariyo agaasimahan aan loo ogoleyn sharcigu uu ogoleyn ololaha inuu ka qayb qariyo wasiirada haddaa doonto soo saxfo waxa iskula had way dhici weyday waxay noqotay inaanay ciid ka dhaa kala gaban anana waxaan u bareynaynaa aan u sheegaynaa maanta laga bilaabo inaan qaawin doono oonu mid magacyadooda usoo sheegi doono iyo xilalkii qarankan ay u hayeen ee ay soo dayaceen iyo hantida tirada badan ee qisadaha qarankan leeyahay lagala baxo ee loogu ololeeyo xisbiga kulmiye habeen iyo maalinba waxaa kaloo la sheegi doonaa oo aanu soo saari doonaa maxaa ku yidhaahdaa maayarada iyo iyaguna dakhli kharashaadka kheyru sharciga ah ee ay ugu ololeynayaan ama ay kaga qayb qaadanayaan ololaha doorashada waxaa kaloo nu shaacin doonaa aanu soo saari doonaa oo aanu tilmaami doonaa saraakiisha bileyska ka tirsan ee amniga qaranka qaabilsan ee iyaguna ka qayb qaata ololaha doorashada
iyo iyaga oo iska dhigaya inay ilaalinayaan wasiirada iyo wixii la mid ah ama barasabada degmooyinka iyo maahrada ay la socdaan intaba waxa noqonaysa dhamaantood fowdo socon mayso in xisbiga wadanka loo diido inuu bulshadiisa ama taageerayaashiisa kala hor hadlo xarumaha uu gobollada degmooyinka ku leeyahay kulmiyana loo ogolaado inuu ka hadlo khayriyooyinka qarankan leeyahay iyadoon ololihii bilaabmin ma aqbali karayno ummadana waan u sheegaynaa ammaanka qolada qaabilsanee booliska iyo wasaaradda daqiiqada waan u sheegaynaa halkaa wixii ka yimaada ee ka dhaca wax noqon doonta mid iyaga dusha loo saaro cawaaqib ka yimaada ama ka timaada waxaan ta ku darayaa waxa shalay dhacay muwaadin ku nool gorayo cawl oo gurigiisii laga taagay calanka kulmiye iyo beertiisii isagoo aan idan laga qaadan ama waxba loogeysiin markii uu yimid ee iska dejiyey waxaan u ahaa taageerayaasha xisbiga wadani ee calankii wadani soo saarayna bileysku inta u yimaadeen gacanta la yimaadeen saldhigga bariga goorama uu ku xidhay waxaa la dhahaa muwaadinka abiib cabdi coof baa la dhahaa waa arrin foolxumo ah waa arrin muujinaysa in laamihii amniga qarankani ay iyaguna ku milmeen maxaa la dhahaa xisbilxaakiga una adeegayaan una shaqaynayaan amarkii siiyaanla iyagoon biyo iskaga barxin hubsanna ay siisa ku qaadanayaan waxaa la dhahaa halkan wixii ka yimaada ee foolxumo ah waxay noqon doontaa mid iyaduna dhabarka loo saaro taliska biliiska somaliland deg degna waxaan u amraynaa in muwaadinka xoriyaddiisii loo soo celiyo sifaa kheyr sharciga lagu haysto waxaa shalay iyo daraad labadaba ka kala amba baxay madaxtooyada jamhuuriyadda somaliland tiiman baa ka baxay ugu yaraan 18 hardtop ama land cruiser loo kireeyey oo loo sameeyey waxaa lagu amba bixiyey hantida qarankana lahaa oo aan miisaaniyadda qaranka kusoo aroorin waa weyaan adeega ay qabanayso xukuumaddu waa in ay noqotaa mid kusoo arooray ama ka muuqda budgetka miisaaniyadda qarankani leeyahay hantida lagu kharash garaynaya waa mid aan kusoo aroorin miisaaniyadda qaranka waxa ay kor u dhaaftay $1 million bay kor u dhaaftay waxaa loogu talagalay fiimamkaasi inay bariga galbeed u kala baxaan oo ay sawiro ka soo qaadaan maqsin maqsinka iyo humaaga beenta ah ay leeyihiin waxqabadkii xukuumadda kulmiye ayay soo sawirayaan ama soo samaynayaan waxa arrintaasi ay muujinaysaa sida aan loogu aabo yeelin iyadoo dadkeennii abaar iyo maxaa la yidhaahdaa biyo la-aan iyo xoolihii oo ka baxay intuba ay isugu darsameen haddana aan loogu aabo yeelin ee dhaqaalihii yaraa ee qisnada qaranka ku jiray si maxaan ku yidhaahdaa ee fawaaxisha loo boobayo oo loola baxayo oo loogu ololeynayo xisbiga lagu hungoobay ee taladiisii hore loo soo tijaabiyey arrintan maray ku dhaqaaqeen annagu waxaan go'aansanay inaanu ka daba dhaqaaqno annagoo xisbi mucaarid ah adeegsanaynana hantida iyo jeebadaha taageerayaasha xisbiga wadani qurba hadday joogaan iyo dalka gudihiisaba hadday joogaan waxaanu ka daba diri doonaa tiiman baanu ka daba diri doonaa bariga galbeed baa u kala baxa isla markaana soo sawira ama soo duuba dhacdooyinka xanuunka badan ee foolxumada leh ee xisbilxaakimka kulmiye qarankii gaadhsiiyey hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba waxaanu ka baahin doonaa muuqbaahiyaasha somaliland iyo websaydyada ummaddana ay leedahay si loo arko masiibada ay waddanka gaadhsiiyeen muddadii ay xukunka ahayeen waayo waxa weeyaan waxay sameeyaan dee wixeedii oo dhir yar baa loo hayaa oo la tusi karo waxaanu leenahay markaa ha isku daalinina hantida qarankana ha ku baabiinina hana ku shubina meel aan waxba idinka soo baxayn cid idinku taageeraysa oo maanta idinka aqbalaysa sawir yaroo gidaar laga soo qaado iyo kharash lagu bixiyo $1,000,000 oo ku taageeraysa xisbiga cadceddiisu sii dhacayso ma jirta baanu leenahay inta haddaan ka tago waxaa dhacday iyadoo hantiboobkii qarankani sii socdo oo habeen ka dambeysa uu sii lama laabmayo habeen saddexaadkii habeen afraadkii in dhulkii yaraa ay ka harsanaa leynka biliiska iyadana dib loo xaraashay waxaa laga iibiyay hantiile magac weyn leh oo aanaan doonayn imika halkan in laga sheego magaciisa haddiise ay ka joogsan waayeen hantiilayaasha somaliland waanu fadeexadeen doonaa mid mid baanu magacyadu u sheegi doonaa mid walba hantida qaranka ee uu la wareegay ee sifaha kheyr sharciga lagu xaraashayay hantida qaranka waa la iibin karaa laakiin waxaa lagu iibinayaa waa inay sifo sharciga noqotaa markayse noqoto sifo kheyru sharciga waxaad ogaataa hantiilaha iibsanaya ama lacagtiisa u bedhanaya inuu ku shubo inay yihiin hal bacad lagu lisa waxba kama jiraan ay noqon doonto lagalana xisaabtami doono waxaa la kala siistay $4,000,000
meelay ku dhacday lama yaqaan lacagtaas meelay sidii lacagii hore ee qarankan gudka madow laga shubi jiray meelay ku dhacday oo ay martay lama hayo waan u digeynaa ganacsada waan u digeynaa mar baan u digeynaa labaan u digeynaa saddex baan u digeynaa waxa la leenahay hadda ka digtoonaan weydaan bareerka qaawan ee ugu bareerisan hantida qaranka ku qaadataan sifaha qeyr sharciga ma noqon doono mid sidaa la idinku ilaawo waa la iskaga dareeman doonaa xilliyadii ay mucaaradka ahaayeen xisbiga kulmiye waxa aan ka sheekeynayay oo dhammay waa waxyaabahay dhibsan jireen weeye waa waxyaabahay sida fiinta uga qaylin jireen maanta inay iyagii ku dhaqmaan iyada laftirkeeduna waa arrin kale oo foolxumadeeda lay oo aan kula cambaaraynano waxa dhacday oo iyaduna dhacdo mucjise a noqotay in maanta suxufiyiintii ugu waaweynaa somalilan gaar ahaan suxufigii macalinka u ahaa malaa dhammaantiin ba dee waaryaare macalin baabayda habaan malaynaya yuunis cali nuur uu maanta isagoo weliba tifiga qaranka ka mushaar qaata oo ah mas-uul qarankan u adeega oo maxaa xeerka saxaafadda iyo itikiska iyo dhaqanka saxaafaddu labaduba ka reebayaan inuu xisbi gaara u ololeeyo uu noqday mas-uul xisbi muxaafidku soo magacaabo oo loo magacaabo guddiga saxaafadda ee xisbiga kulmiye la yidhi waa arkaysan shalay toole in shaadhkii iyo macawistiiba ka dhaceen wuxuu ku hadlayay waxaan u leenahay markaad adigu waxaa ku hadashay yoonisow caruurtii aad waxbartayna maxaad malanaysaa baan leenahay geela maxaa la yidhi duqdiisa durdurisay arrinkiisana maxaad u malayn arrintaa foolxumada leh waxaan u leenahay waa arrin aanaan filayn waanse ku cambaaraynaynaa waxaan u leenahay ka digtoonow kugu dhacdaysa iminka waxaa tool sidaa la mid ah suxufi kale oo isaga laftirkiisu ka shaqeeya maxaa la yidhaahdaa tifiga qaranka magiciisana aan halkan ku sheegi doono oo isagana la yidhaahdo xagar waa wariye weyn oo maca b b sidaa bu ahaa waxa uu ku jiraa nasiib darada dhacday guddiga kulmiye magacaabay ee uu yidhi waxa weeyaan guddiga saxaafadda xisbiga kulmiye waa wax lala yaabo weeye oo aan sharciga iyo itikiska iyo dhaqankii saxaafadda iyaduna baalmarsan waayo qofku hadduu yahay tifiga qaranka inuu u shaqeeyo uu shaqaale ka yahay waxa ka reeban inuu noqdo maxaa la dhahdaa taageere ama xubin xisbi mucaarid iyo mid maxaafi toona waxaan leenahay markaa sharciyadda dib ugu soo laabta sharciyadda dib ugu soo laabta waxaan iyadana aan xusayaa honkibal t v waa la joogaa maanta waa nala taaganyay waxaa ka mid ah laba xubnood oo caan ah honkibal t v waxa waa lagu tilmaamaa ama sida isu yaqaano ama bulshadaba u taqaano t v madax bannaan inuu yahay oo u dhexeeya asxaabta iyo xisbiyada somalilan intaba waxaa soo baxday axmed maxamed heello ninka la yidhaahdo wada garanaysaan ee ka tirsan t v-ga iyo odaygii weynaa ee ducaale ee odayaasha dee ahaa hon cable t v in ay labadaasina ka mid noqdeen xubnaha xisbiga kulmiye magacaabay waa su-aale goormuu hon cable t v uu kulmiye u xubsiibtay uu noqday xisbiga kulmiye maxaa isku milay mas-uuliyiintii xisbiga kulmiye iyo shaqaalihii hon cable t v ka tirsanaa waxaan u leenahay institutionka ama hay-adda hon cable t v-ga anaga waxaan u naqaanaa xisbi ahaan inay tahay hay-ad madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo aan ku dhex milmin siyaasadda asxaabta somalilan intana dhex u ah waxaanu idinka rajaynaynaa oon idin faraynaa inaad tallaabo degdeg ka qaadaan labada xubnoodba oo adcaful iimaan ugu yaraan ay noqoto xilka qaadis iyo eri iyo ganaax inaa intaba isugu dartaan haddii kale waxaa caddaan doontaa sida aanu horeba u shaacinay in t v-ga qaranku yahay t v kulmiye kana inuu la mid noqdo oo aanu ka sukayn noogala sukayn doono inaan iyo bulshada reer somalilan intaba waxaan intaa ku darayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa maanta shirkan jiraa-id iyo qaladaadka ay xisbiga kulmiye gelayaan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha maxaa la yidhaahdaa komishinka doorashooyinka qaranka iyo guddiga anshaxa doorashadaba inaydan indhaha ka laaban shaqaalaha aan siyaasadda loo ogoleyn ee sharcigu ka reebay ee daba boodaya
maxaa la yidhaahdaa ololaha qeyru sharciga ah ee kulmiye wato ee fawaaxishka ama foolxumadiisa ummad wada aragtay. Waxaan uga digaynaa oon leenahay waa inaad tallaabo ka qaadaan xisbiga kulmiye laftirkiisa. War haddaydaan waxna kala odhan oo aydaan odhan ama idinkaa qaldan oo iyagaa idinka saxsan ama iyagaa saxsan oo indhaha usaan nagu soo eegtaan, adina waa la isku margan doonaa, waa la isku margan doonaayo noqon maysan saa laysu sii eegto. Ananaanu raalli ka ahaano inay habeen iyo maalin waxay doonaan iyagu hantida qaranka burburinayo oo siday doonaan ugu takrifalaya iyo ciidamadii ammaanka qaranka ilaalinaya intaba aanu daawano idinkuna afka ka xidhataan oo ka amsnaataan. Waxaanu leenahay ayritaan la isku margan tallaabo degdega waa inay ka qaadaan oo go-aamo adag ka soo saartaan sidee loo aamini karaa inay doorasho xor oo xalaal qaban kartaan haddii maantaba la arko waxay samaynayaan sidaa indhaha uga qarsanaysaan ee ummaddu wada arkayso sidee laydin aamini karaa baanu leenahay. Waxaanu leenahay oon idinku celinaynaa anu mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinaynaa ma doonana anuguna sharci gacanteeda ku qaadano, ma doonana inaan sharciga anagu gacanteeda ku fashilno. Waxaanu idinka rabnaa oo idinka aanu idinka sugaynaa go-aamo adag oo aad ka qaadaan tallaabooyinka qaldan ee xisbil xaakim ku dhaqmayo. Annagu xisbi mucaarida ayaa weliba baryayno oo leh war sharci kusoo noqda, mayna qabataa? Noqon mayso dibna laysu baryi maayo. Xisbi mucaarida baanu nahay, taageerayaasheedii baanu haysanaa, habeen iyo maalin baanu hor taagannahay, oonu leenahay ilaaliya nabadgelyada oo ka jooga ha ku dhaqmina sifaha uu kulmiye u dhaqmayo. Haddaa wax ka qaban weydaan oo bedeli weydaan waan fasixi doonaa anagu taageerayaasheeda. Wixii halkan ka dhacana mas-uuliyadeeda idinka la saari doona. Waxaa kusoo ururinayaa maanta waxaa ka warhaysaan jeelka berbera in dhimasho ka jirto oo maxaabiistii ku jirta ay dhimanayaan, mas-uuliyadii gobolkuna ay ku mashquulsan yihiin habeen iyo maalinba ololaha xisbiga kulmiye ee qeyru sharciga ah. waxaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa arrinta inuu tallaabo degdeg ka qaado, maxaabiista ooda ka qaado, xorriyadooda usoo wada celiyo dhammaantood, kol haddii aan caafimaadkooda sugnayn, noloshoodii sugnayn, waxa ay ugu dhimanayaan ay tahay haraad iyo kulayl iyo saxadaro mas-uuliyiintii u qaabilsanaa qarankana ay ka lumeen oo aanay war ka haynin. waxaanu kuu soo jeedinaynaa madaxweyne inaad xorriyadooda dadka usoo celiso ooda ka qaado, xabsigana albaabada uxidho. waxaan jecelahay maanta fariinteeduna intaa ahaato waxaan kaga baxayaa taliska biliiska somalilan, taliyaha biliiska somalilan waa taliyaha ugu sarreeya amniga, ilaalinta amniga jamhuuriyadda somalilan. waxaa la galay xilli doorasho la galay xasaasiya. waxaanu kuu sheegaynaa in saraakiishaada kuu qaabilsan gobollada iyo degmooyinka dalku ay si bareera ugu adeegaan xisbiga kulmiye ugu adeegaan, amarkana ay ka qaataan maayarada iyo barasaabada gobollada jooga, haba qaataan amarkay qaadanayaan aanu ahayn amar sax ah oo sharciga waafaqsan. lama diidan ninka sarkaalka amarka barasaabku amro ama maayarku amro ama sarkaal kale oo xukuumadda ka tirsan amro inuu amarka qaato lama diidan, laakiin waxa la diiday amarka qaldan ee uu qaadanayo. waxaanu leenahay adaa ugu sarreeya maanta amniga biliiska somalilan amar cad waanad ku soo saartaa ood siisaa saraakiisha kuu qaabilsan ammaanka gobollada iyo degmooyinka dalkani leeyahay inaanay ku milmin marka ugu horreysa ololaha asxaabta qaranka ee iminka bilaabmaya dhowaan haddii la haydhaa. mar labaadna waa inaad u sheegtaa inay dhex u ahaadaan, mar saddexaadna waa inaad u sheegtaa inaanay qaadan amarada qaldan ee mas-uuliyiinta xukuumadda iyo kulmiye ay farayaan. haddaa dhici weydo taasi waxay noqon doontaa shicibka inay farahooda ku qaataan iyagu maxaa la dhahdaa xaqooda waan cidna loo joojin. anagu waan ila ilaalinaa qaybteedana waan ka qaadanaa habeen iyo maalina bulshada waxaan ku wacyigelinaa iyo taageerayaasheedaba gobol kasta degmo kasta joogaanba ilaalinta amniga qarankan inay iyagu mas-uul ka yihiin oo aan lagu hadlayn karin xukuumaddan iyo xisbigeeda midnaba aan lagu hadlayn karin. marka haddii alamtaro ay soo dhaafto dee maxaa hadhay waa idin diginaa digniinti kaba dhamaysteed. mudarayn magacaygu waa batri koosaar, waxaan ka socdaa telefishanka area. hadda sida shirka jaraa'id aad sheegtay xukuumadda eed baad usoo jeedisay, kulmiye waad u jeedisay, qolyaha iyaga saxaafadda waxba uma adribin, ayagana waad u jeedisay. saska wadani qabo ee dhinac walba muxuu yahay xilligan ku beegay? sas ma jiro oo wax dhacay waxaanu sheegay maaha, waxaanu male awaalanu samaynay maaha, waa wax ummaddu wada arkayso wey. saxufiga kulmiye ku biiray dama noqonay saxuufi madax banaan, waanu fadheenaa oo shaarka la baxaayo siyaasi isu bedela oo saxaafaddii mihnadeeda iskaga taga. saraakiisha bilayska ama saraakiisha maxaa la dhahda wasaaradaha qaranka iyaga laftirkooduna dee waa la midu inuu ahaado civil servant
qof national ah oo umad u simantay asxaabta qaran iyo inuu ahaado qof soo bareero xisbiga qaranka mid kamida ku milmay ama ku biira waxba kama dhahayso laakiin laba shaar inuu soo wado ma aqbalo fayeena magacaygu waa Cabdirashiid Cabdulla waxa ka socda TV ga inversa marka aad leedahay wuxuu ahaa hadii wax laga qaban waayo ciidamada amarka la siinayo dadweynaha ayaa gacantooda wax ku qaadan marka ma lahayn kicin dadweyne iyo in qala sirta ridaan oo ay hubo qaataan way ka soo horjeestaan dawladda soo kicin ma aha kaagu ma jeedo ma aha kicin waa digni weey waa digniin anigu waa horaan kugu sheegay iminkana kugu celinaya habeen iyo maalin waxaanu taageerayaasheeda iyo bulshada gobolada Soomaaliland ku dhaqan aan la hortaaganay ilaalinta amnigu inay tahay muqaddas lama taabtaana laakiin marka laga dayn waayo farafarayn sifo sharciga baal marsan habeen iyo maalin lagu xidhxidhayo xisbiga wadani baa taageertay iyo xisbiga wadani halka xafiis ka furtay deer noqon mayso in aanu ilkaha la isku daawadee faraha la isla tigi doonaa marka waa in dahub la qaato anigu hub ma sheegin baa ku waa in faraha la isla tagaa oo gacantooda ay ku toosiyaan haddii mas-uulkii qarankan ilaalinayay uu isagu baal mar sharciya waxaad sheegtay in kaambeyn olole ay ku jiraan xisbiyada ee xisbiga Kulmiye in xisbiga wadani laftarkiisu wuxuu sameeyey kaambeyn olole oo sharci darro u gobolada bariga ku marayay waa laga soo noqday komishanka doorashooyinka waxay fariimood direen in xisbiga Kulmiye xisbiga wadani ay joojiyaan ololaha sharci darrada ay wadaan maanta in xisbiga Kulmiye intuu gobolada galbeedka olole sharci darro ka bilaabo idinkuna aad ka daba tagtaan oo ku faantaan ma waxaa bulshada u soo gudbinaysaanba maya aadan wad qaldanta aan ku saxo ololaha olole mu ahayn bariga Soomaaliland wixii ka socday kaar qaadashahay asxaabta qaranku dhanna waa u sameeydo keligeey maana tagin Kulmiyena waa tagay u cidna waa tagtay wadanna wuu tagay waxa dadka lagu boorinayna waxa ahayd in kaarka la qaato cod bixinta la qaato ma ahayn olole haddaas kale waa waa noqon kartaa olole dadban laakiin olole sifo sharci iyo dabada ku hayo ha bal aad u noo sheeg ololaha uu gobolka awdal iyo gabiil ay ka wada Kulmiye sifaa sharciyo dabada ku hayo.